lagu soo waramayaa in dagaal beeleedyo ay ka dhacayeen maalmahan deegaanka ka tirsan Mooyale oo ku taala xuduudda ay Kenya la wadaagto dalka Ethiopia. Saxaafadda dalkan Kenya ayaa si weyn wax uga qoraysay maalmahan intii ay dagaaladu socdeen, waxaana Jimcadii lagu soo waramayaa in dagaalku bilowday 6:00 subaxnimo isla markaasina uu dagaalku xoogaysu socday 6 saacadood. Khasaare, dhimasho iyo dhaawac si cad looma hayo, waxa si warbaahinta Citizen ee dalkan Kenya ay daabacday in khasaaraha dhimasho uu sii kordhin doono uun tiradii ku dhimatay asbuucii dagaal beeleedyadan ay socdeen oo ahay 10 qof. Hay'adda bisha cas ee Kenya ayaa iyadu sheegtay goor horeba in laba qof oo ku dhaawacmay dagaalka kuwaasi la geeyay isbitaal. Boqolaal dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen inay u barakacaan waddanka deriska la ah Kenya ee Ethiopia. Faahfaahin buuxda lagama hayo halka uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya beelaha dirirtu ku dhexmarayso deegaano ka tirsan Mooyale oo ku taala xuduudda Kenya ay la wadaagto dalka Ethiopia.